يا بورد بيقو قريي ما دام هو نبض أنو هنشبه ون عرس واقف سيري وما دي صوب علينا وجهدي وحو دمعي ده وحو قرانا يا هدي ووح قرا إجلا حلو وسيت هاي سدد وح قرا ده عادي أنو وضع هذا الله إنه نوح كت وضع أقلية إنه نجرينا إنه بور يسيجي إنتو يقو قريو إنه عرر تاسو وجعلستي ويجت تجي حالا يردم بليف كتيري حالا يردن نكيلا هذا معايو حالا يردن كل جيم بعاي لاف كيد لنا وما تداو كبقول هداون هسي كل جيم بعاي طبعا شير بعو حن سبلين وحين يسكب بعرو عرف هداد ننتهي وحين يكوب جيران عري سواق بباندي أنا دكت كسومالي دو دقيست أنا داهن ربي أنا داهن ربي بلنا يهو سمير قبان هو ده هذا النايمت كي يجي قلدن هلك قرال نو سوقرا بل لكن يا دد كان هذا خير نقبات كي يه قبر الدهر كه بل واحد كقل دني السسح لا يهين إن أنا برتا بنك أصور دي أو بري كمال إن هالك عشاء سومالي ودنيا يوجات عيب تي فول حمضة ومضة وضة تاسع ربي حالا إنه يسوق بوي تا هذا أنا تاكل جد بكل سومالي ودن ويوشي دا تنو لي هاي وي عيرو وحي جداهن أنا أيبان داري جداهن saasa li leeyahay u yidina tamaan hadda intiina ay daawanaysaa wixii aan leeyahay waad wada maqlaysaan umad ilaa 500 ah anigu markii waan daawanayay umad ilaa 500 oo ruux baa daawanaysay markuu lahaa caana ay baan dhaariyay dadkaas ay dhalay caana ay baan dhaariyay markuu lahaa dad ilaa 500 oo ruux baa daawanay markii dadkii ka naxay ay meelaha ka soo waceena khadkii wuu ka saaray dadku wixii ay dhagahooda ay ku maqlayeen dadku wixii dhagahooda ku maqlayeen u bay sheegayaan cidna waxaan ahayn oodan geeyin cidna kuma saarayso hadda caana ay dhaadhidi iyo hadii aad aadan xalaal ba ahayn ood waxa hadda aad sheeganaysaa sidaas aad caadi ku tahay horta annagana waxba nabe yeelaysid aniga hadda caawadana leefi ku jirta waxba ima yeelaysid بدأت باب راح بالشدة قوة عشان بعد لا هذا هاي هذه هي هذا هو حنوم بلينا يا إن إنه وحبك لوينين إسكو هلا هذا إن إنه نهاي بعد مدة حساها تد دد وحب ما شئت روح ولا بوا إلى هاي أغلق أنتو كسيي تد كين ناس ما أنت هذه هي أنا جي يا إنه كمن نهاي أغلق إلى هاي نجلا حريمو يوح الناس وكر يوح نادم بيا ما شفت وحن نهاي رجع حلو وحوق بنا وقول مسك حدا بنا haddii aanu dad caadi ah oo hagaagsan nahayna ta ummaday inuu hoggaamin lahayn bar bulsho iyo inaanu dad kala saarsaari iyo qurunkaas iyo mayna galeen bay ee waxaadnu moodaa labadeedu inaan maanta isdhaamin boo aynu baraha bulshada isaga jawaabayno inkasta oo jeclaa inaanu labadeenu leef soo aragno isu wacno taana intaas kale ahay tan kale kulli Itoobiya dagaal xun baa ka socda dagaaladii Itoobiya ka socdayna hadda waa lagu kala awood roonaday ama kuwani hay noo fiicnaadaan ama jaha kalaba inagu aynu helle kulli horta waxaad moodaa hadda maanta Itoobiya in lagu kala awood roonaday nimankii Itoobiya laftahaana waxa ku dhacay waad arkiseen waxaan aad uga helay oo ku farxay nimankii canfartaha sida u galeen Itoobiya laftii iyagoo buuraleyda ku jira nin walba dhabarka intii laga toogtay waxaad arkaysaa nin jar dheer ka wada dhacayo oo isagoo dhaawaca hal saac sii soconaya horta nimankii Itoobiya laftaa way jabeen kii jeclaa iyo kii gaal dhalay waxaa hadda lagu socdo oo la rabaa in lasoo afjarana waa usbuucan iyo wixii ka dambeeya usbuucan dhammaaya ilaa usbuucan hadda bilaabmi doona in lasoo afjaro ilaa maqale iyo ilaa xididka loo siibo tigree baa la rabaa ummadda aan u jeedaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed khaas ahaan dadka dawladda deegaanka Soomaalida khaas ahaan dadkan hadda in ka harto ku dhacday ee qabri dahar iyo nagaba iliku isqiimaaya adiguba aqla leedahay buu yidhi carar maxaa dhaama oona laftii laydii dhiibay ee la idii ka cararay ee
ummaddii soomaaliyeed oo dhan aad ka xigsateene dadkii halganka lahaa ee u soo dhintay idin afgari waaye la idinka wada cararay meesha aad mariseen waad aragtaan inaad gebigiinniba ku soo koobteen nagob iyo qorraxay inaad ku soo koobteen ood intii kale ummaddii kale ee soomaaliyeedi jid iyo jahaam ay idiin raacday markay waayday in laydinka wada cararay waad aragtaa ood halginkii ummaddu ay lahayd aad baabi'iseen shalayna onelef ama ogaadeed inaad lagu dagaalamay adeer ummadun baa lagu khayaamayay oo lagu baabi'inayay waa lays ogaaday ummad un baa lagu khayaamayay oo lagu baabi'inayay tiina way noo caddaatay maanta wixii hadda ka dambeeyana waxaan u malaynayaa wax ogaadeen iyo la yidhaaho oo dambe inaan laysugu imanaynin urur onelef la yidhaaho oo dambe inaan laysugu imanaynin ninka maanta onelef baan ahay leh eele onelef baa dhisan oo jirta leh nin hadh cadoo dharaara riyoonaya weeye nin dharaar cad riyoonaya uu waxba ogeyn weeye inkasta oo dadkeennu cidna walaal ma soo qabanaye bad kala idin gelinaysaan iyo meel aana u baahnayn inkasta oo dadkeennu xooggoodu ay iska yihiin dad aan waxba war haynin oo iska khabarmaadaar ah oo alla wadayda uun hayo oo da xaqii iyo tii ay u dhinteen uun aaminsan oo isla madaxiya ummad baa idinka dambaysa oo indhaydii ahoo hormuudidii ahoo idii maqan uun ay isleeyihiin oo dadkaygu hooggoodaba aynan ogeyn iyo waxa ku dhacay ururkii onelef aad aragtaane naf iyo maalba loo waayay horta waxaan u malaynayaa dadkiinan hadday daawanaya heer dooniba aan kala joogno xagga garashadee waxaan u malaynayaa ururkan onelef iyo sifuhu ku burburay iyo mishinka loo soo abaabulay iyo dabinada laynoo qoolay inaynu wada garanayno marar badanna anigu waan ka teliyey si samaanahoo wanaagaho gobonnimadoonahoo caadiya baan uga hadlay wax sadhagay jalaqay ii siisa waa waayay tan bilowgii hore haddii aan ku soo noqdo oo wax isku dhex dardaro iga raalli ahaadoo bilowgii hore waxaan sheegay haddii itoobiya isbeddel uu dhacay cabdiile iyo kooxdii hore haddii meesha laga qaaday guud ahaan maamuladii itoobiya haddii iswadabeddel lagu sameeyo oo madax kale la wada keenay oo kuwii hore dacatiyo iyo dhibaatooyin laga wada tirsaday gobolkeenna dhibaatada ugu faraha badan hadday ka dhacday haddii dadkeenna laysku keen dilay oo laysku keen gooyey itoobiya hadday og tahay heerkayna kala gaarsiisay hadday haddana cid waxa ay danka leedahay ee eeganaysahay waddankeennaa uu yahay oo shidaalkeennaas ay ku xisaabtamayso iyo dhulkeennaa baaxadda ballaaran sayna marra uga dhammaanin ay ku xisaabtamayso adeer mishin baa laynoo soo qoolay addis ababa laga soo maleegay waxaa la yidhi dadkani si u kala dhammaan waayaan dhulkaasuna uu isaga noqdo dhul aynan ku xisaabtamin noloshooda oo dambe inay gumaystahan itoobiya ka hoos baxaan oo iyaguun u kala dhammaan waayaan waxaa la yidhi shalay soo cabdi ilay dad laguma xasuuqin weliba dad gaarihi sawceed kama tirsanayaan cabdi ilay oo dadkii halgamayay sawceed kama tirsanayaan dadka maanta godobta laga galay ee dhibaatada tirsanaya ee ehelkoodii iyo waaxyahoodiiba iyagoo noolloo la wada aasay horta gobolka ha la keeno oo madaxweynaha looga dhiga baa la yidhi weliba dadka dhibaatada sii tirsanaya ee ugu yarroon ee aqoon-yahanka ah ha la keena baa la yidhi mustafa cagjar oo dhibaatooyin tirsanaya oo ehelkiisii iyo waaxyihiisii oo dhanna la jarjaray walaalkiina dhibaatadaad aragtay ay ku dhacday adduunka oo dhanna lagala socday baa waxaa la yidhi isaga meesha ha la geeyo meeshii baa mustafa la keenay onelefna awalba heshiiskan hoose iyo soo socodkan way waday sidii bay heshiis onelef kula gashay mustafa oo meesha joogaa sidii heshiiska itoobiya lagula galay waqti yar ka horna onelef doorashaa ka dhacday aad ogeydeen oo dib loogu celiyey guddoomiyihii hore ee maxamed cumar cismaan dib loogu celiyey asmara goorta onelef heshiiskaa qaadatay ee lasoo noqday ee gudaha lasoo galay waxaa la yidhi sidee haddana maanta waa kuwan gudihiiba lasoo wada galay sidaynu haddana iyaga isaga horkeennaayo inu
qadiyadoodan iyo iyo halgankoodii sidaynu ku burburinaayo iyagii la isaga horkeenaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi maxamed cumar cismaan meesha ha laga qaado, maxamed cumar cismaan meesha ha laga qaado, maaday ama dad gobolkaa ka soo jeeda ha la keeno. Waa labada gobole intii uu halganku socday laysku xasuuqee godobta xun kala tirsanaye. Waxaa la yidhi aan iyaga kaga dhigno lafageri, iyagaa laysku jebiyaay, xagga aan kaga nimaadna baa la yidhiyo guddoomihii horena ha laga qaado, ku kalena ha la keeno, siday labada nin isu arkaan, laba nin oo kala gobol ah, laba nin oo ama laba gobol oo godob isu qabay, si laysu arko oo meesha khalkhal u dhaco, taa horta ha la sameeyo baa la yidhi. Dhammaan ummaddayda Soomaaliyeed ee geyiga ka soo jeeday ee maanta ila yaaban, waxyaalahaas halgankii iyo ummaddii oo dhan mashinka loogu dhigayay guud ahaanteed way arkayeen. 24 saacna waan kala hadlayay oo waxaan lahaa wartan ay hadda Itoobiya waddo, wartan layskeen daba marmarinayo waa mishin ummaddaas iyo qadiyadeedii lagu baabi'inayay, war ha layska jira baan lahaa oona lefna. Kooxdan hadda waalatayee reer qabri daharka iyo reer nagabeedkii waxay garan kari waayeen war bal horta intay doorashada la gaadhayo waqtiga dambe si dooniba ha noqotee, bal horta intay Itoobiya doorashada gaarayso bal kursiga aan sugno, ummadda haddayn iska dhex saarro oynu meel cidlaa u roorro, ummadda oo dhani godo bay naga tirsanaysaa. Shakhsiyaadka caafimaadka qaba ee la arkaay waa farkutiris, kaana adeer waxaa la yidhi baruur keliya taa 12 baruurood qurmise guud ahaanteed waynu wada qudhunsannahay, war bal intay doorashadu dhacayso keliyata aynu samirno. Reer qabri dahriya reer nogbeed way gara waayeen, dal iyo dibad ummadda aqoonyahanka ahee meel walba adduunka ka joogtahay way gara waayeen, bal inay xagganna eegaan wixii soo dhacay iyo cidda loo aanaynayay iyo intaa yaray doorashadaas u dhacayso keliya inay sugaan oo kadibna oonalafay sidii ku sii wada socoto oo hadhow inay kaalinta dhexe u kaga boodaan way keri kari waayeen inay u samraan. Ummaddii horta taasaa ku dhacday oo mishin Addisababa laga soo abaabulay baynu guud ahaanteed qoorta la galay inu hadda aynu la wada cabaadaynaa la gubanaynaa. Hadda iyo xal bay noqotay, hadda iyo xal bay noqotay. Walaalayaalow, anigu haddii aan waxyaalo badan oo awalaydaan iga baranin oo idaan jeclaysanin aad intii dambe igu arkaysaan, waxaan anna idinka arkay ummadda Soomaaliyeed ee geyiga oo dhalatayna idinku aragto, ilaahayna idinku arka weeyaan. Waxaa fiican idinku inaad lafihiinana ilaashataan. Hadda Itoobiya dagaal baa ka socda, dagaalkaasna hadda wuu soo afjarmayaa oo inta laysku maqan yahay way yar tahay. Haddii la soo noqdana, haddaydaan jaha kala keeninoo, idaan go'aamo ka soo saarinoo, ummaddiinna idaan la midoobinoo, idaan isisixin, anigu waxaan aaminsanahay abiyi hadduu soo noqdo cidda ugu horreysa ay gacani ku dhici doonto inay kooxdan TPLF la midoobida ee isqarinaysta inay tahay maaddii garwadeenka ka yahay, anigu taasaan aaminsanahay. Soomaalidu waxay tidhahaa qofka waxa soo socda aan garanin, waxa jooga ma garto. TPLF baad la midowdeen, annagu waan ogahay, ilaahayna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Itoobiyana way ogtahay, way idii ogtahay. Dagaalkii oo hadda sii socdana waa dagaalkii oo socda oo dhowna waa hadda weydeen oo waa u gabateeno, anigu waxaan ogahay inaad la heshiiseen oo di kagala soo noqdayba markaad u gasheen ma qalay. Guud ahaanna dal iyo dibadna sidaasaa laydinku ogyahay, idinku intaad isqiimaysaan waxa berri ka maalin idinku dhici doona waad ogtihiin, waad ogtihiin abiye oo maanta bannaanka u baxay oo xilkiisii intuu dhigay dagaalka ku jira oo TPLF iyo halkaa ka taagan kooxda halkaa ka taagan, idinkuna aad uurka iska ogtihiin ood leedihiin aniyo huna hoosta iska ognahay ood leedihiin kuwan u baanu nolol iyo dhaqdhaqaaq iyo isugu dambaynay saaxiibtinimo aan isugu dambaynay hoosta iska ogeydeen, war meesha ha ku dhimanine waxaan idin leeyahay. Ama inta waaweyn ee wax kala garanaysa ay meesha iskaga baxa intaan laydinku soo noqonin
anigu waa iga talo odaytinimo weeye wallaahi, ama intaa laydinku soo noqon inaad meesha iskaga taga, ama jaha fiican ood ummaddiinna iyo dadkiinna aad kula dhaqantaan oo soomaalinimo ahoo TPLF-ta ku eedaysaan oo tidhaahaan awalda waan isqirinaynay maantaannu hadlaynaa, jaha fiican oo ummaddu ay wax ka garaysan karto la imaada. Haddaydaanse jaha la imanin oo annay idi ogyahay, ilaahayna idi ogyahay, reer Itoobiyana idi ogyihiin inaad TPLF raacsan tihiin oo dal iyo dibadba ka caddaysateen oo dhammaan xubnihii iyo kaadirkii iyo mas-uuliyiintii oo dhan la wada arkaya meesha ay marayaan, una guud ahaanteenna hoosteenna hoose aynu iswada ognahay, war aqli keena baan idin odhan lahaa. Aqli keena, aqli aad ummaddiinna kula midowdaan, adeer keena. Uma malayn maayo inaad wax garanaysaan ood dad caadi tihiin, waaba malaynaya anugu. waxaa laga yaabaa ummad badan oo fara badan inay la yaabto oo yidhaahaan warne ruuxan waa ruux weyn, 24 saac bay dad si fiican u hadlayo oo adeerow dadkan iska daa'ile baa jira. Haddana dadkaagu hadday xumaadaan, hadday iyagii xumaaday oo sidaas haddana ay ismoodayaan inay wanaagsan yihiin ay ku dhaamaan, haddayna mar walba adana dhibaato kaa daynaynin iyagii godobtii ay ciidda ka badan tahay oo dal iyo dadba intayna halaageen, madaxa dhiig nooga wada buuxo, inaca jir bay yidhahaan wuu uqdadaysan yahay. Adeer ummaddaas qof aan uqdadaysnaynoon madaxa dhiig uga buuxin, oydaan ehelkiisii iyo waxyihiisii jarjarin, uun godob idinkaga maqnayn ma jiro. Maantana intaad durbaan tumateen baad reer Nogbeed iyo reer Qabridaharow Soomaalidii kale oo dhan aad bannaanka uga dhex baxdeen, xiniyaad sheegateenba malaha. Haddana dadku iyagu haddayna is akhriin, anigu hadda maanta ruuxaasaan ahay, meeshaan mari iyo wixii aan qabsanayo oo dhan wax walba waa inaan qiimeeyo oon idhaaho waxa maxaa kaaga iman kara, kaa maxaa kaaga iman kara, kaa maxaa kaaga iman kara. Wixii oon aniga xagga nafsadayda aan ka bisleeyey oo isleeyahay waa caadi, waa inaan ummaddii usoo bandhigo. Hadday ii suurtageli weydo oo laygula yaabo, waa inaan dadkaygii aan kula soo noqdo oon idhaaho maxaa dan inooho wada tashiyo ay ummaddu iiga midaysan tahay oo caadiya oo silmiya inaan la imaado weeye. Ummadda lama garan karo wax ka dhan, walaahina la garan karin. Qofkii aqli leh ee weliba yaqaana ee u fiirsada ee la soo dhaqmay ee intii dambe weliba la sii socday sidayda ee waxyaalo badan ka arkay, wallaahi yaab iyo amakaagu bu ku jiraa, yaab iyo amakaad bu ku jiraa. Islaanka alla kaa dhex saaru maan maqli jiray oo habaar ah, islaankii baa laga dhex saaray oo dhiiggii ummadda iyo xaq darradii ay galeen iyo mishinka ay dalka iyo dadka u qoolayeen ay wadeen baa ilaahay iyaga korkooda intuu saaray, oo islaanka dhiiggiisii ilaahay bannaanka uga soo saaray baa islaankii ilaahay ka dhex bixiyey. waxaan jeclaan lahaa inkasta oo xalay aan soo qabsada idhi oo reer Nogbeed iyo reer Qabridaar ay dad badan soo qabsadeen oo si dhaboolaqo u hadleen oo hadalkiiba aan isla fahmi weynayo hadalkoodu uu yahay uu nin cagjar cabdi ilay bashale waynu wada la dagaalamaynay, in cagjarna maxaad noola dagaalami weydeen wuxood uu yahay. Wadda wax aqli laba aynu kuu sheegayni, haddana haddaad dhegaysanaysaan inaad soo qabsataan baa aad u jeclahay. Ummaddu ha ogaatay bal meherkaa taagantihiini, anugu waad idinka sabray oo iga dhimateen. Dadkaagu hadday dad aad u aragtay inay baaba yihiin oo maanta meel alla meel ay marayaan aad garan weydo, haddaad wanaag iyo walaaltinimo iyo sharaf aad la rabto oo kula garan waayaan, nasiib darre inteeda leeg weeye. Anugu waxaan idin oran lahaa, ummaddan godob baad ka wada gasheen. Dadka yidhaaha in cagjar baa uqdadaysano, aniga hadda idinla hadlayaa madaxaasaa dhiigiiga buuxa, ninka ugu uqdad badan baa rahay, ehelkaygii iyo waxyahaygii oo dhan baa bay kooxdii cabdi ilay xasuuqday, hantidaydii iyo maalkaygii oo dhan bay kooxdii cabdi ilay boobtay ee qaadatay. Haddana waan kiri kari waayey damiirkaygu inuu intuu isiiyo oon dhex rooro anna maanta inaan anna idhaahaadeen garay qoorta keen oon ka argoosto,
taas way ila qumanaa weydi oo dee intaas ka dhawaaqaya mooye nin iimaan ku jiro oo dalkiisa iyo dadkiisa sharaf iyo midnimo la rabay baan ahaa walwadaadkaana soo qabsanaya mukhtaarow soo qab adeer mukhtaar maxamed soo qabso سوق ستي ما اخذتها كاحن سكر هذا كفر اختاروا ولا المقب سلي سيدي كفر هذا كفر ما انا مرايا يعني مركه لا كوسو نكو كفر هذا كفر ما انا مرايا يعني غير على هذا مركه ولا لا يالو واحد جيره waxaa jira waad aragtaan ummaddani sida wax u wadaan iyo tblfnimada caloosha kaga wada qufulan iyo maalinka tigray soo dhowaata qayladooda iyo baqbaqdooda iyo maalinka tblf la jabiyo cabaadkooda iyo aamuskooda iyo gabashadooda aad u jeedaan hadda jubbaland oo dhul soomaaliyeed ahoo soomaali weyn oo dhani ay wada wadaagto oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa oo 4x5 kooxdan hadda maanta jubbaland haysataa waa koox t b lf weyn axmed madoobe waa sargaal t b lf weyn ciidamuu ka soo diray maali dhaweyn uu yidhi gobolka soomaalida dhinaca kaga sii bilaaba t b lf t baa soo gelisay markay canfarta joogeen khalkhala ku dhacee meelay hadda rag iyo ruux dhigeenna weli lama hayo waxaan u malaynayaaba al-shabaab tidabaa qoorta ka wada biraysa baan u malaynayaa xalayna waxaa la ii sheegay jubbaland habeenkii xalay ahaa jubbaland lagama seexanin ohin ilaahay baan ku dhaartay waxaa laga yaabaa dadkaa soomaaliyeed ee hadday dhegaysanayaan inay ama dad badani joogaan ama dad badani ay wacaan baa laga yaabaa ay weydiiyaan habeenkii xalay ahaa jubbaland lagama seexan baroordiiq waxaad moodaysayba inaa dhul soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed in la qabsaday in la baabi'iyo baad moodaysay caasimadii ummadda soomaaliyeed in la qabsaday baad moodaysay xalay kismaayo tigreeda looga ooday iyo t b lf looga ooday ummadda noocaasa baa soomaaliya ilaahay na baday oo ilaahayna la dheliyey oo dhul iyo dhaqan iyo diin ilaahay isku kaayo daray oo qoorta noo suran oo gaal haddaanu la dirirayna bal hadda dhowr iyo 30 sano dadka dagaalamaya waa la yaqaanay soomaaliya oo dhan halgankii way ka hadhay soomaaliya oo dhan halgankii way ka hadhay kooxdanna cabdi inay goortu yimid reer nogbeed iyo reer qabri daharba iskaga baxeen oona laf iskaga baxeen hadda waxaynu cid ugu eedaynaa hadda cidba laysma dilayo hadday xisbi caada yihiin waxbaba umayna baahdayne waqtigii laisdilayay ee dhulka xijirtu taallay ay umula dooxatadii socotayeen gabar iyo wiil cidna la bixinaynin ee qof nasabii meelu cid kaga dhaqaaqa aan la joogin bay kooxdan maanta cabaadaysa halgankii ka dhaqaaqa oo cabdi inay u wada galeen oo gabadh iyo wiilba dalkii dadka u dhashay halaagaad aragtay iyo ciqaabtaad aragtay baa nala baday waxaan u malaynayaa adduunka ilaahay intuu abuuray dhibaatadii halkaa ka dhacday inaan caalam gaal iyo islaam waxaan qurunkee carabiga ugu qoran yahay xalaal maahan male waa boko xaaraamti go adeer dib oo dabeysada wax usoo qorqorto oday dhalay waa kuwii boko xaaraamta a dhinacna moodayna inay nala dhashay boko xaaraamta adduunka ilaahay carre idig lama arag lama maqal dhibaatadii ummaddaas iyo dalkaa ku dhacday adduunka lama sheegin meel ay noocaasoo kale ka dhacday kufsiga boobka dilka mirjinta in yaroo waddanka aan joogay oo dadkii lagu ciqaabayay aan ka mid ahaa dhibaatooyinka faraha badan iga soo gaadheen wadda wixii isoo gaadhay aana hadda halkaa ka soo wada sheegi karin oo dadkii bacda kurka loo geliyay aan ahaa inta yaree banaanka joogo oo waxaa loo imanayaa meel qaad ku iibinayaa loo imanayaa magaalada dhagax buureen markaa joogay koox
fiilad dhan oo iska socota baa maqsigii qaadka intii halkaa laga soo galo baa nin walba qaadku haya intii laga qaato oo safsaa loo maro oo nin waliba wuxuu gacmihiisa iyo tunkiisa ku qaadan karo la qaado baa ummaddii faashilaha haydee intaa bay ka wada daydaysay masaariifta baa wixii ay hayeen oo dhan laga qaadanaya. Meherad baa la tegayaa ay gabadhay furatay oo dukaana dhinacna ay shaaha ku iibisaa la tegayaa. Waxa ay shaah dhulka ay haysay ay karisay, hadday sigaar haysay, haddayna xitaa sigaar haynin, meheradaha kale u tegiyo intii sigaar ku filan bay u soo qaaday. Hal ruuxoho riyaal, hal ruuxoho hal riyaal weydiin karaana 7 iyo 7 isir baa uga xaraasanay. Ummaddu way ogtahay qof maanta geyigaa jooga oo naf iyo maalba lagu tirin ma jirin. Weliba sidaa ay tahay waxaa la odhanayay markay sii tegayaan, walaalayaal maxaad u baahan tihiin oo laydinku daraa? Baryo, maxaad u baahan tihiin oo laydinku daraa? Gobolka dhagax buur intiyaa joogay hadda waxaa la leeyahay dhagax buur baa kana, dhagax buur baa kana, dhagax buur baa ceel qabta daahayaane. Gobolka dhagax buur intiyaa joogay dhibaatooyin badan baa isoo maray, dhibaatooyin badan baa ummadda ku dhacayay. Xaafaddii aan deganaaye saddexaad ahayd baa waxaan arkay habeen walba iyadoo dhinaca kale loo rogayo oo baadhitaan lagu wado. Mid guriga ila deganaa oo dadkii waxay odhan jireen maraajaad ah oonan hortii anigu aqoonin oo caadi bay iskala sheegsheekaysan jireen oo markii dambe ay xidhi doonaan baa waxaan ku idhi niyow xaafadahan maxaa ku gaar.